وعبد الله المسيكي ما دام عبد الله كنت تجري من فوق اسود درجه انه احنا وكنا دوما اكو ما شاء الله او افرح حسن والله بلا ادوى افرح حسن وحنا ما حد عندنا لكن بنجي ما كان دوما كان بدك روح ما عندنا في بيجي جبران او ما سنتي waxaan ku faraxsanahay in maanta inaan u soo dhamaashaatago xeebteena liido ee quruxda badan waxaan kale oo aad ugu faraxsanahay in lagu soo kordhiyay xeebta Kismaayo doontaas oo ay ku dalxiistaan dhalinyarada reer Kismaayo tagtana meel fog iyo meel dhow intaba u keenay inay lagu dalxiiso oo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo markaan eegnay xeebta dadka markay imaadaan aysan gaari karin jasiiradaha dhow dhow sida isku darka wabiga oo kale Chuba iyo Badweynta India sida Madawa, Kamboni, Burgabo